magaciid waa cabdinuur cali alxaji waxaana nin suxufi ka shaqeeya nairobi waxaana saaxiibaan lahay sidoo kale ibraahim dhalinyaradii nairobi joogtay oo barnaamijkan ka qayb qaadatay in la faafiyo oo dadka in la gaarsiiyo aan ka mid ahay marka sheekada ibraahim runtii waxyaala badan laga baran karaa markaan eegno in dhalinyaradii ay soo kiciyaan oo wax qabsadaan dhalinyaro badan jiraan qaar xitaa oo diploma ama certificate haystaan oo isdhahay inay meel ay ka gaareen waxbarashada balse xaafadaas ka joogo marka ibraahim oo isaga degree haysta oo hay-adan la soo shaqeeyey sheekadiisa wax badan aan ka baran karaa haddaan ahay dhalinyarada markaan waxaan dhihi lahaa dhalinyarada ibraahim aa lagu dayda waxaa la bilaabo adduunka hadda horumar ayuu gaaray casri a la gaaray dhanka teknolojiyada marka waa inaan baraha bulshada ama social media inaan si positive aan u isticmaalno sifaha nolosheenna iyo nolosha dad kalena inaan wax ka bedelna waa mid aad iyo aad u muhiim marka on behalf of the team oo nairobi waa badan yihiin dhalinyarada kale nairobi joogo halkaan soo gaarin marka waan u hambalaynaynaa saaxiibkeen ibraahim dhalinyarada kalena waxaan leenahay aa lagu daydo waxaa la qabsadayno qofku waa inuu dadaal sameeyo maaha inaad wax sugto haddaad accountigan suga ama national governmentan sugi wixii laga yaabaa in waqti ay qaadan karaan marka waa inaad dhaqdhaqaaq samayso haddii dhaqdhaqaaq aad samayso inaad ka faa'iisto baraha bulshada wax weynaa la gaari karaa marka waxaan leeyahay dhalinyarada hurdaa laga kaca waxaa la qabsadan leeyahay marka ibraahim oo hambalaynayna iyo walaalayan kale ayagana ka qayb qaateen barnaamijkana soo kale aad bay u mahadsan yihiin marka thank you meeshana allah u barakay insha allah